kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe sarkoon beel khabar daawo warkii ugu dambeeyay waa subaxnimo Khamiisa qodobba xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. Madaxweyne farmaajo oo la kulmaya siyaasiyiinta iyo odayaasha kasoo jeeda beelaha wiya isla markaasina kala tashanaya ra-iisul wasaare qofka usoo magacaabi doona maadaama kursiga ay leeyihiin beesha hawiye si kasaba ha ahaatee odayaal habargidir ayuu la kulmay madaxweyne farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa wada tashiyo ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee xilka hayn doona dhowrka bilood ee nasoo aadan islamarkaasina ka harsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sameynayaa la tashiyo aad u fara badan. Madaxweyne farmaajo ayaa bilaabay inuu qaabilo qaar ka mid ah beelaha hawiye si uu ugala tashado magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona xasan cali kheyre. waxa ayna beelaha qaar ka dalbadeen madaxweynaha in xilka uu magacaabo shaqsi kasoo jeeda beeshooda. madaxweynaha ayaa xalay madaxtooyada kula kulmay siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda beesha habargidir. waxa ayna labada dhinac ka wada hadleen dhismaha xukuumadda cusub iyo soo xulista shaqsiga noqon doona ra-iisul wasaaraha cusub. siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha habargidir ayaana ka codsaday madaxweynaha in ra-iisul wasaaraha kasoo xulo beelahooda. waxa ayna sheegeen in marka iyagu xaq u leeyihiin in kursiga ra-iisul wasaarenimada ay ku fadhiistaan. sida aan wararka ku helayno siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha habargidir ayaana madaxweynaha u gudbiyey liiska shakhsiyaad dhowr ah oo ay ka dalbadeen in midkood kasoo xusho. waxa ayna u ballan qaadeen wada shaqayn buuxda haddii uu kursigaasi siiyo. kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilka hayn doona dhowr bilood keliya haddii uusan hirgelin damaca muddo kororsiga farmaajo ayaa waxaa hardan xooggan ugu jiro beelaha qaarkood oo durba bilaabay olole ay kursigaasi ku baadigoobayaan isla markaasina gebi ahaantoodba beesha habargidir ay kasoo jeedaan. madaxweyne farmaajo ayaana doonaya in xilka ra-iisul wasaaraha uu magacaabo shaqsi ay wada shaqayn karaan sidoo kalena meel marin kara damaciisa ku aadan in muddo kororsi la sameeyo dibna loo dhigo doorashada dalka. dhinaca kale maxaa xigi doono hanjabaadii ay beesha caalamka u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya kadib xilka tuuristii ra-iisul wasaare khayre. beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid tallaabadii xilka looga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. iyaga oo walaac xooggan ka muujiyay hannaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya, beesha caalamka ayaa si cad uga hortimid qorshaha muddo kororsi ee filla Soomaaliya iyada oo ka digtay in dalka ka qabsoonto nooc doorasho oo aan heshiis lagu wada ahayn. waxayna soo jeedisay in heshiis siyaasadeed laga gaaro nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, taasi oo loogu fogaanayo muddo kororsiga la fahamsan yahay inuu xilka ku waayo ra-iisul wasaarihii hore ee Khayre oo isagu markii dambe sheegay inuu danta shacabka isku casilay. haddaba maxaa xigi doona hanjabaadda ka timid beesha caalamka ee xilligani doctor Maxamed Xuseen Gaas oo jaamacadda Oslo ee dalka Norwayn ka dhiga xiriirka caalamiga iyo siyaasadda dhowaana kasoo shaqeeyey xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa idaacadda VOA da laanteed afka Soomaaliga ugu warramay arrintani. doctor Gaas ayaa sheegay in beesha caalamka ay ka biyo diidan yihiin tallaabadii sharci darrada ahayd ee baarlamaanka xilka uga tuureen Khayre xilli uu dalka marayo marxalad xasaasi ahi. wuxuu xusay in jawaabtii filla Soomaaliya ay ka bixisay digniintii beesha caalamka ay ahayd mid aan munaasib ahayn, haddii ay ku sii socotana ay gebi ahaanba ku waayi doonto taageeradooda. doctor Gaas ayaa sheegay in beesha caalamka oo dhaqaale badan siisa dowladda federaalka ay hakin doonto xilligani haddii aan wax laga bedelin sida ay wax u socdaan, isla markaasina si toos ah looga shaqayn sidii doorashadu waqtigeeda ugu qabsoomi lahayd. sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda farmaajo ay ku waayi doonto aqoonsiga caalami ah iyada oo gebi ahaanba laga joojin doono taageerada kala duwan ee beesha caalamka ay ugu deeqdo Soomaaliya. wuxuuna hoosta ka xariiqay macalinkani in beesha caalamka ay maxkamad caalami ah la tiigsan doonto hogaamiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya haddii doorashadu xilligeedii ay qabsoomi weydo, maadaama ay khaswadayaal ugu tilmaameen qoraalkoodii ay kasoo saareen xiisadda taagan. arrimahaasi ka dhalan kara digniinaha beesha caalamka oo ay dowladda farmaajo ka madax adeegayso ayaa bulshada Soomaaliyeed u horseedi karta burbur hor leh oo dhinac kasta iyo dib u dhac aan laga soo kabsan karin, sida uu sheegay doctor Maxamed Gaas. beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya ayaa iyadu diidan qorshe kasta oo lagu rabo muddo kororsi, taasi oo ka hor imaanaysa rabitaanka filla Soomaaliya oo muddooyinkii dambe la rumaysan yahay inay ku howlaneed xeelado ay farmaajo ugu sameynayso muddo kororsi aan sharci ahayn. si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo haddii uu xataa muddo kororsi sameeyo oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu soo maro, beesha caalamka gebi ahaanba way laali doontaa wixii kasoo baxa halkaas, islamarkaasina kharashaadka filla Soomaaliya lagu waardiyeeyo ayaa laga jaran doonaa.
xog xasaasi ah madaxweyne qoorqoor oo olole xooggan ugu jiro in beeshiisa la siiyo kursiga ra-iisul wasaare, isla markaasina madaxweyne farmaajo la kulmay sidoo kale barya ugu taga Fahad Yaasin. Warar xasaasi ayaa kasoo baxaya qoorqoor oo rag culus wata, isla markaasina Fahad Yaasin iyo farmaajo ka toogay in raggaasi ra-iisul wasaarenimo lagu sharfo. Madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoor ayaa dadaallo xooggan ugu jiro sidii madaxweyne farmaajo uu ra-iisul wasaaraha ugu magacaabi lahaa qof ka soo jeeda beeshiisa isla markaasna rag uu ku kalsoon yahay. Sidoo kale Fahad Yaasin ayuu ka codsaday in laga aqbalo dalabkiisa. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in qoorqoor uu xalay xarunta nabad sugidda kula kulmay taliyaha nabad sugidda NISA Fahad Yaasin isaga oo kala hadlay arrinta. Qoorqoor ayaa waxaa kulanka ku weheliyey Kamaal Guute Ali Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan iyo xubno kale oo ka tirsan. Sidoo kale laga yaabay Mahad Salaad ayaa wararka qaar sheegaya inuu la socday kulanka. Ayaa daba socday kulamo kale oo qoorqoor uu la yeelanayay xubnaha ugu miisaanka badan dowladda si uu u xaqiijiyo in beeshiisa loo magacaabo xilka ra-iisul wasaarenimada ee laga qaaday saaxiibkiis Xasan Cali Khayre. Madaxweyne qoorqoor ayaa sidoo kale shalay la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo kana codsaday xilkani, waxaana la filayaa in sidoo kale uu kulamo kale uu la yeesho saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda, isla markaasina ay ka wada xaajoodaan. Dadaalada xooggan ee uu wado Axmed Cabdi Kaari qoorqoor ayaa sidoo kale bilowday intii uu socday shirkii Duuse Mareeb, waxaana jira warar sheegaya in laga yaabo inuu wax ka ogaa xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isla markaasina 7 daqiiqo uu ku rabaa baarlamaanka ay ku rideen. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha galmudug ayaa warbaahinta u sheegay inay qalad u arkaan in qoorqoor oo ah madaxweynaha maamul goboleed ay ku midaysan yihiin beelo aad u fara badan oo si gaar ahi wax ugu raadiyo beesha uu isaga kasoo jeedo, isla markaasina ceeb ay ku tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuusan weli go-aan ka gaarin beesha uu kursiga siinayo, isla markaasina qof asiga la shaqayn karo maadaama danihiisa u fulin karo. Si kastaba ha ahaatee, qoorqoor ayaa waxaa la leeyahay Fahad Yaasin ayuu hoos dhigay rag magacyaala, isla markaasina Fahad Yaasin ayaa waxa uu sheegay in beesha habargidir aan marnaba laga dhigi karin maadaama raggii aad doonayna u gudbiya madaxweyne Farmaajo, ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa rag habargidir asigana uu dalbayay laga soo diida. Hase ahaatee, Fahad Yaasin ayaa waxa uu sheegay dalabka ma aqaan meel uu ka qaldan yahay, laakiinse xataa madaxweyne Farmaajo dalabkiisa waa laga diidan yahay. Si kastaba ahaatee, xaaladdu waa cakiran tahay. Fahad Yaasin dad ayuu wataa, qoorqoor dad ayuu wataa, madaxweyne Farmaajo sidoo kale asigana dad ayuu wataa. Meesha caalamka qof aan ka gartamaynine dooni mayso. Dhinaca kale, Mahad Guure kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo amar ku soo rogay bankiga dhexe si hayaa xilka ra-iisul wasaaraha mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kormeer howlo ku tagay xarunta bankiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo si amar culus oo kusoo rogay, isla markaasina shaqaalaha halkaasi amar lagu siiyey. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa inta uu ku guda jiray kormeerkiisa wuxuu maamulka bankiga dhexe kala hadlay dardargelinta shaqooyinka qaranka ay u hayaan iyo qodobo kale oo lagama maarmaan u ah socodsiinta howlahooda. Kormeerkan ayaa qayb ka ahaa dadaalo la doonayo in lagu xoojiyo waxqabadka hay-adaha dowladda iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka loo hayo bulshada si uusan gabaabsi ugu imaanin adeegyada kala duwan. Sida ay ogaatay calansida media, Master Guuleed ayaa ku amray maamulka bankiga dhexe inaan lacag laga bixi karin bankiga dhexe inta lagu jiro xaaladda kala guurka ah ee dalka. Maanta waxaa booqday bankiga dhexe ee Soomaaliya, waxaan kula kulmay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka, waxaa la iiga warbixiyey isbedelada muhiimka ah ee taageeraya horumarinta maaliyadeed ee kobaca iyo ganacsiga, waxaana sidoo kale ka wada hadalnay doorka muhiimka ah ee bankiga uu ku leeyahay in uu sii wato wakiilka maaliyadeed ee Soomaaliya, ayuu yiri Master Guuleed. Tan iyo markii uu madaxweyne Farmaajo 2020 bishaan sii hayaha xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabay, Master Guuleed ayaa wuxuu booqday xarumaha dhaqaalaha dalka sida wasaaradda maaliyadda degedda magaalada Muqdisho, iyo maanta uu booqday bankiga dhexe, isla markaasina ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ay xoogga saareen madaxweyne Farmaajo iyo Mahad Guuleed in wax dhaqaalaha laga baxsanin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu weli way cakiran tahay. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle oo bilaabay qorshe looga hortagayo fatahaadaha dhibaato xooggan u geysaday guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta bilaabay dadaalo biyo xireen ee magaalada xilli saacadihii ugu dambeeyay webiga Shabeelle oo biyo xooggan keenay. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay caratuur ku bilaabeen goobaha ay biyaha kasoo burqanayaan, iyaga oo ka wareejisay webiga Shabeelle uu saameyn fatahaado sababo inay barakacaan bulshada magaalada Baladweyne. Gudoomiyaha guddiga xalalka waaro ee fatahaadaha magaalada Baladweyne Sheikh Cismaan Dhagaxow
ayaa sheegay inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay kaga hortagayaan fatahaad uu mar kale sameeyo webiga Shabeelle, dhibaato xoogganna uu ku geeyo shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa 2 sano ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay fatahaado sababay inay barakacaan boqolaal kun oo qoys, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan deegaanada Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne, hanti aad u fara badanna ay ku luntay. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd tii ugu weyneed halkaasina dad aad u fara badan ay ku geeriyoodeen, qaarna ilaa iminka maykoodi la la'yahay. Iminka ayay doonayaan in xal waara laga gaaro fatahaadaha webigaasi.